maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada berbera ka socday qabanqaabada xafladda dhagax dhigga wejigii koowaad ee dekedda berbera, taasi oo ay dhismihiisa hirgelinaysay shirkadda DP World ee wakhtigan maamusha dekedda magaalada berbera. Waxaana xusid mudan in goob fagaaro ah ay u diyaarsheen maamulka shirkadda DP World, taasi oo ay ugu tala galeen inay xafladdaasi ka dhacdo dhagax dhigga iyo khudbadda iskugu jirta, balse gebi ahaanba waa la joojay islamarkaasina qalabkii goobtaasi yaalay ayaa dib looga raray iyadoona lagu raray baabuurta xamuulka qaada. Lamana garanayo xafladdaasi la sheegay inuu madaxweyne biixi imanayo waxa baajay ee wakhtigan dib u dhigay. Waxaana ay arrintani ku soo beegmaysaa warar maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayay oo sheegaya in madaxweyne biixi imanayo magaalada berbera, islamarkaasina uu dhagax dhigaayo dekeddii cusbayd ee ay dhisaysay shirkadda DP World. Shirkadda DP World ee wakhtigan maamusha dekedda berbera ayaa muddo 2 sano oo wax la haysay maamulka iyo gacan ku haynta dekedda berbera, balse aan ilaa iminka wax dhisma ah ka bilaabin dekedda berbera, iyagoo hore u sheegay inay marka ay dekedda la wareegaan ay bilaabayaan dhismaha deked cusub. Waxaana ay shirkadda DP World u muuqataa mid ku fashilantay dhismaha dekedda cusub, iyadoona la dareemayo inaanay isku salbanaanayn xukuumadda madaxweyne biixi, balse waxa aynu eegi doonaa 12-ka bisha 10-aad ee 2018 oo uu sheegay madaxweynaha Somaliland in ay bilaabayaan dekeddii cusbayd sida uu xaalku noqdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Telefishinka Caalamiga Sab TV, magaalo xeebeedda Berbera.